wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland maxamed kaayn axmed iyo wafdi ballaadhan oo hoggaaminaya ayaa maanta socdaal hawleed ku soo gaaray magaalada boorama ee xarunta gobolka awdal wafdiga wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland intayna soo caga dhigan magaalada boorama waxaa soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey degmada dilaa oo af af koore laga soo galo gobolka awdal iyo sidoo kale deegaanka garyacool oo halkaas ay ku sugnaayeen wasiirka ka tirsan xukuumadda Soomaaliland maamulka gobolka awdal qaar ka mid ah suudayaasha kala duwan ee laamaha dowladda iyo qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada boorama waxaana xusid mudan in wafdiga hoggaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland goobahaas si heer sare ah loogu soo dhaweeyey wafdigan markay soo gaadhay magaalada boorama ee xarunta gobolka awdal waxay kulan ballaadhan ay ku yeesheen xarunta badhasaabka gobolka awdal kulankaasi ayaa ahaa mid u dhexeeyey wafdiga hoggaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland iyo guddida nabadgelyada ee gobolka awdal oo markaasi laga aaninsanayay xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka ka taagnaa markuu kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta halkaasi kula hadlay badhasaabka gobolka awdal Abdirahmaan Axmed Cali waxnu yiri waxaan leenahay wasiirro welcome wasiirkii ganacsiga iyo dalxiiska iyo warshaduna isagu horu noola joogay wasiirkii hore qorsheynta iyo wasiirkii hore ee boosa marka inta laga yimaado maanta waa inu isxog wareysanaynaa socota waratada ayla tahay annagu marka hore waxaan leenahay welcome soo dhawaada wasiirro sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland maxamed muuse diriye wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska Soomaaliland maxamuud xasan sacad saajin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland maxamed kaayn axmed wegna dhankooda hadalka qaatay ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeeddada socdaalkooga ay ku yimaadeen magaalada boorama runtii waxaan u soconaa waxa weeye dowladku waa dalkii oo kormeer waan nahay gaar ahaan waxaan u soconaa dhacdadii halkan ka dhacday ay hawshii socotay biyuhu u yar hakadeen dilka halkan ka dhacay taasuu nagu hoggaaminaya wasiirka arrimaha guduhu hawshii nabadgelyada halka ay marayso seen xuga qabanay sidii biyihii iyo hawshii ka socotay ee muxuu ahaa dadka wax loogu qabanay ay uga sii socon lahayd halka waxaan ku sugnaa ilaa afraash howlaha nabadgelyada iyo ilaahay nala qabteen waxaan leeyahay wax badan baad ka qabateen idinkuna waad nala sii tiirinaysay aada iyo aad bay xaaladdu u fiican tahay ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu nala wado iminkale waxaan leenahay ku soo dhowaada waxaanu soconnaa gobolka awdal magaalo madax hadii boorame howlihii arrimaha biyaha iyobaanu doonaynaa inaanu howlaheedii baanu soconnaa da insha allahu bismillaahi alkariim waxaynu ku ballamaynaa uun horumarku had iyo jeer nabaddu ku xidhay gobolkanada wuxuu ku caan baxay oodda uu lahaan nabadda marka waxaynu doonaynaa nabadda in laga shaqeeyo aad iyo aad baa mahadsantihin maxamed xasan ismaashid bare wararka telefishanka eriyal magaalada boorama ee caasimada gobolka awdal adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo idahab hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu ku sahlayaa in adigoo oo jooga gurigaaga amabase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.